kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicaasi ali guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda dalkaasi kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay sii joogi doonaan gudaha dalka soomaaliya sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sidaha oo maanta xukuno kala duwan ku riday rag loo haysto qaraax dhowaan ka dhacay magaalada muqdisho sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa dowladda soomaaliya ayaa waxaa ee sheegtay inuu isku soo dhiibay sargaal ka tirsan ururka al-shabaab sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhallinyarada degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ayaa hadda waxa ay bilaabeen howlo ay dib ugu dhisanayaan degmadaasi qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka ee shabeelle t v sidoo kale waxaad naga baari kartaan baraha aan ku leenahay twitter-ka ee shabeelle t v waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabaya barnaamijkeena diiradda shabeelle maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta oo khamiis aha waxay xukun kala duwan ay ku riday rag loo haysto qarax dad badan ay ku dhinteen oo sanadii 2019 ka dhacay suuqa kawagode ee degmada wadajir haddaba gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sire gaashaalan sare xasan cali nuur shuute ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka maxkamadda ee maanta ay ku fulisay raggan loo haystay inay ka dambeeyeen qaraxaasi bismillah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go-aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal kow xasan cali macalin barre xasan boy 21 jir ah ina faadumo maxamed abuukar ku dhashay shabeellada hoose deggan wadajir labo sayid cali aadan nuur stiin boy 24 jir ah ina daahiro abuukar ku dhashay shabeellada hoose deggan wadajir saddex muxudiin maxamed axmed khaliif cj 19 jir ah ina maryan saalax yaxye ku dhashay shabeellada hoose deggan wadajir kuwaas oo xafiiska xeedhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda al-shabaab gaar ahaan qayb magaalada muqdisho soo geliso qaraxyada eedaysanaha koowaad xasan cali macalin barre waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab una qaabilsan yahay dhigista gawaarida qaraxyada goobaha ay shacabku ku badan yihiin isagoo taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018 dhigay suuqa kaawagoday ee degmada wadajir gaari noociisu ahaa fildhar caddaan ah gaarigaas oo ku qarxay isla goobtaasi iyadoo ay ku geeriyoodeen 12 ruux kuna dhaawacmeen 7 ruux oo kale eedaysanaha ayay ciidamada amnigu qabteen isagoo wada ka ah gaariga ku qarxay suuqa kaawagoday ee degmada wadajir eedaysanaha labaad sayid cali aadan nuur stiin boy waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab una qaabilsan yahay soo gelinta magaalada muqdisho gawaarida ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo farsamayntooda sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey in uu eedaysanaha koowaad ku tashkiiliyey ku biirista kooxda al-shabaab qaybteeda qaraxyada soo gelisa magaalada muqdisho isla markaana baray wadista gawaarida una dhiibay gaarigii ku qarxay suuqa kaawagoday 26-kii bishii 11aad 2018 eedaysanaha saddexaad muxudiin maxamed axmed khaliif c j waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegay magac been ah dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane xasan cali macalin barre xasan boy uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in abtigii sayid cali aadan nuur
uu ku tashkiiliyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, kadibna abtigiis uu baray wadista baabuurta si uu gawaarida qaraxyada u geeyo meelaha ay kooxdu doonayso in la dhigo. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in gaari uu ka soo waday tabeelaha Sheikh Ibraahim uu geeyey degmada wadajir, gaar ahaan suuqa Kaawagoday, kadibna uu gaariga shil la galay, sidaasna ay ciidamada amniga ku qabteen intii la wareysanayana uu qarxay gaarigii uu waday. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Sayid Cali Aadan Nuur uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo uu abti u yahay uu ka xaliyey shil uu ku galay xaafadda Kaawagoday, isagoo sheegay in eedaysanaha uu watay gaari noociisu yahay fildar caddaan ah, kaas oo ku qarxay markii dambe suuqa Kaawagoday. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo waday gaari noociisu yahay fildar caddaan ah uu shil galay, sidaasna ay ku joojiyeen kana soo dejiyeen gaarigii uu waday. Intii ay wareysanayeenna uu qarxay gaarigii qaraxaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysanuhu uu isku dayay inuu baxsado, hase yeeshee ay qabteen. Markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah, dokumentida kale ah, koob caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad, labo liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qarxii ka dhacay suuqa Kaawagoday degmada Wadajir 26/11/2018, saddex sawirada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa, afar furaha gaarigii fildarta ahaa ee qarxay oo uu waday eedaysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada kala ah xafiiska xeeladanta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in koow Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, labo Sayid Cali Aadan Nuur Steen Boy ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay koow dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy dil toogasho ah, labo dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Steen Boy xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxuddiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Geesa kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in isku soo dhiibay sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sargaalkan oo magaciisa ay ku sheegtay Yarow Xasan Aadan balse Shabaab dhexdooda looga yaqaano Saifullah ayaa waxa uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Hadda waxaan la daawataan sargaalkan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta. Ardey la gooryaa mase may buu amarna umuto la dulmiyaayo may buu amarneeda iyo qali buu ardey umuto nidaam shalli ka dhiilo oo maranneeda unuunan haysato gaayni waddi hada loona een ardeyda dhin amni heje adan hoba hada loona adan may buu la faala umaro ee darti ayaan ku tabay walaalani si ay faylahayn dhawaayan ardey saabiyale ay deeri doonan hadii buu ardey kalsoono fiican in la hay dhawaay een yoon may qabaagayni lamankaasi marneeda si tartiib aan isugu mudan maraneeda ardey umuta dhiijiyo maalin ardayda Soomaalida maalinkii yaamin dhatiyo dhiijiyo dabna ay sadahayo maraneeda saas dartie insha allah waan in maamulay in ay deeyto doonaan. Dhinaca kale, taliyaha ururka 11-aad ee guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Deero Cabdi ayaa waxa uu isna ka warbixiyay qaabka sargaalkan isku soo dhiibay iyo weliba howlaha ugu dambeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Lankan haas dibadana faahfaahin yar siin kusiiya. Lankan haas dibil raw Yarow Xasan oo linkaasi jira Al-Shabaab nankaasayan Saifullah yaa maybaa ehelidii isku dhaladay juxdi badan geliyeenna inay isu hataash keeliyaano ilaahay mahadle ha ku biyaan Al-Shabaab
waagaag in daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. Qodobada kale ee barnaamijkeenna ku jirana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya ilaa inta laga xaqiijinayo ayuu yiri amaanka iyo nabadda Soomaaliya. madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ka tirsan AMISOM ay ka howlgala Soomaaliya ay sii wadi doonaan hawsha ay ka hayaan dalka ilaa laga xaqiijinayo amaanka dalka. war uu soo saaray Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada Kenya ay sii jiri doonto kaalintooda nabad ilaalinta ee qaybta ka tan gobolka iyo midda caalamiga sii joogitaanka Soomaaliya. waxaan sii wadi doonaa inaan sii wadno kaalinteena raadinta nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya, ayuu yiri Mr. Kenyatta. Kenya ayaa ku guuldareysatay qaraar ay ku doonaysay in Al-Shabaab lagu daro ururada argagixisada kaas oo la hor dhigay golaha ammaanka. wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Danjire Daahir Cusmaan ayaa ku eedeeyay Kenya in Kenya guuldareysatay in ay fuliso tallaabooyin loo soo jeediyey. waxaan u soo jeedinay dowladda Kenya inay hirgeliso qaraarkii golaha ammaanka ee tirsigiisu ahaa 751 ee bartilmaameysanaya Al-Shabaab ayna ka mid ahayd in la mamnuuco ganacsiga sharci darrada ee dhuxusha ee ka jira Soomaaliya kaas oo ay ku tirsan tahay Al-Shabaab si howl laheeda u sii wadato, ayuu yiri Danjiraha Daahir oo fariin u soo dhigay bartiisa Twitterka. hadalka ka soo baxay madaxweynaha Kenya ayaa soo baxaya xilli ay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan dalka Soomaaliya gudihiisa, iyadoona weerar ka dhacay magaalada Kismaayo lagu qaaday hoteel ku yaalla halkaasi lagu dilay ilaa 26 ruux, tiro kalena lagu dhaawacay. hadalka madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Kenya ay ku sugan yihiin deegaanada Jubbaland. waagaakeen daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. dhalinyarada degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ayaa hadda waxa ay bilaabeen howlo ay dib ugu dhisayaan degmadaasi. intaban dhalinyarada degmadaasi ayaa waxa ay bilaabeen howlo ay dib ugu dayactirayaan wadooyinka mara xaafadaha ku yaala degmada Xamarjajab. wariyaha Jaamac Maxamed Saalax oo socdaal shaqo ku tagay halkaasi oo ay ka socotay xilligii uu booqanayay howlo dib loogu dhisayo wada dhexmarta degmada Xamarjajab ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dhalinyarada degmada Xamarjajab, waxa uuna weydiiyey howlaha xilligan ay ka hayaan halkaasi. magaciigu waxa waa Sagal Cabdullaahi Xuseen oo degan degmada Xamarjajab oo ah dhalinyarada oo ururka dhalinyarada oo ku faraxsanahay degmadin. in dhalinyarada degmada ayaa ka mid tahay aan u fahmay. maxaan ahay dhalinyarada degmadan ka mid ahay iskaax u qabtaan ahay waan ku faraxsanahay wadooyinkan la dhisaayo dadoomi guhaad
ومهتنية إنتو ندير قلنا ودوينكو ونرسايو ونكفر حسننا ما أنت ندير قلنا ندير قلنا أيوة كفر حسننا استكح وقف سنت أناني أنا كوحان جعلنا دقمد إن دقمدين كل كروح بدناتو فعناتو دقمد وفي عن إيه نقطة حمر جب دقمد حمر جب إن نقطة جعلنا أنك أنا كنا ندير قلنا نا إن ولا له إنه تيو ماشين اللي جوا كان أنا كنا وأكو قنع سنة إيش راح وقف هذا أكو جرنا أكو قنع سنة هاي لأن يرضى إن أنت بدن لقى أركو قاركود هالأبور اللي فكر بالي ما ذان إذنك ما جرى فكرة ذو أما أديك أتكون فكرة يسو إن أتسوقد بيسو وبرك مع المستقبل وناكسن أو إفاية وكو نقض لأن يرضى كلا نقوق دايد أنا فكري كي محاوا يعني أرتو هذا مش هاد سوسا أسرعنا سكدرنا وسيسرعنا وجوجي بدن سيسو بنا بانالا يعني هذا نيد كجرتها هادو حد كجرنا أو محاوا أو كسرعنا وفي عنا ما شاء الله دقمون كل واقف في عنا هاي دقمون كل سوسي في عنا لهنا إن نسير أسحبت لرجليه ولا لي لرجليه أو بانالا يعني غيره إن محد أقول باقي ساعة دقم هذا كل خن يوجود هان قبل كت بنادر. محن ديل هاي ولا ليالو قرب كأس قرب سنة أس ولا سنة أس اللي رجلينه أس دو سعنه قف دوجر قف كل كفكرة صوتك إنه سعونا هنا دلني رضا دقمة حمر جب سعونا هنا. بسم الله الرحمن الرحيم مجيء علي محمد علي حجالي وحن كميت هاي دلني رضا دقمة حمر جب. waxaan arkaa si fiican maxay yeelay in ay gelinta dhalinyarada waxay ka qaateen kaalin lixaad leh mustile waxa wax ay geliya misana wax dadka soo jeeda misana dadka wax sida fudud u gaarsiya waa dhalinyarada marka guud ahaan degmada xamarajab iyo gobolka banaadirba hadii la dhaho yaa wax ay geliya ama yaa dhalinyarta kale dhalinyar kale u soo jeeda waa dhalinyarta degmada xamarajab ama santa wadooyinka sidii hore haddii way ka duwan yihiin sidii maamulka uu sheegay wadadina dhismada wali ay ku sii socoto sidee u aragtaa dhismaha uu socdaa aan la dhisi doonaa waxaa la rabaa wadooyinka interlog casriga ah guud ahaan wadamada caalamkana sidaas oo kale ay u dhisiin wadooyinka waaweyn ee jidcadayaasha ah waxaa la rabaa guud ahaan degmada xamarjab in laga dhigo wadadaas interlog ah si hadii uu dhaco jaam ama wada ciriiri ama wadada xiranto kaleeto waxaa fududaanaysa in ardayda maatida dadka bukaanka ah u kala hayaamaya meelaha caafimaadka waxbarashada waxa u fududaanaysa si dhaqso ah inay ku gaaraan waxbarashadooda iyo goobaha caafimaadka dhalinyaro ahaan maxaa ku qorsheysan adiga oo fikirkaaga ah si aad u soo bandhigto ama dhalinyarada kale ay kuugu daydaan waxa ii qorsheysan waxa waaye sida hadda marxaladda ay taagan tahay degmada xamarjab inaan ka dhaqaajino oo marxalad ka fiican ama ka wanaagsan heerka hadda ay taagan tahay heer ka sare inaan gaarsiino guud ahaan dhalinyarta degmada xamarjab oo isku duuban yihiin waana isku fikrad waana isku mowqif waxayna u heelan yihiin har iyo habeen waxay rabaan inay degmadu horumariyaan qorsheheennana waa horumarinta isku duubnaanta iyo midaynta guud ahaan dhalinyarta degmada xamarjab ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada soomaaliyeed dhalinyarta soomaaliyeed waxa uu baaqayaa sidaan ognahay wadanka waxaa waa 57% waxaa la sheegay inay dhalinyaro tahay sidaas ay tahayna wadanka haddana xooggiisa ama quwaddiisa waa dhalinyaro inaan isku xirnaano dhalinyarta mid noqono waxaan gaari doonaa heer dhalinyarta wadanka meesha hadda uu jooga meel ka fiican ay gaarsiiyaan marka waxaan jeclahay in dhalinyarta degmada xamarajab gobolka banaadir guud ahaan dalka dhalinyarta daafaha caalamka meesha joogaan inay isku xirnaadaan isku fikrad noqdaan hal meel kasoo dejistaan soo dhawow Shabeelle TV adigoo magacaa ku bilaabaya waxaad ka mid tahay dhalinyarada degmada xamarajab bal ka waran wacyigelinta iyo sida iska wax u qabso buraarujinta ah ee dhalinyaradu maanta maamulku u qabtay biso falla biyo bayu waa ku dhibahay digmada magacaygu waa Xabiib Cismaan Maxamed waxaan ahay urur dhalinyarada digmada xamarjajab waan ururkaad dhalinyaradaad ka tirsan tahay aad iyo aad dabcan waxaan ka tirsanaa urur dhalinyarada digmada xamarjajab waan ku mahadsantihiin Shabeelle TV ka waran wadooyinka la dhisayo iyo wacyigelinta dhalinyarada loo sameynayo okay aad u mahadsan yahay gudoomiyaha degmada xamarjajab gudoomiye guhaad inkastoo noo dhisaya wadada laamiga aad u mahadsan yahay tidi kalni
markii waxbarashada aad ka imaado kala ama u socoto burburkii wadooyinka markii hore iyo hadda farqiga u dhaxeeyo maxaa kaaga baxay okay oo ogol yani ani waxaan iskuulka xadigtay Al-Furqan dabcan waxaan degnaa inta tikimadan galaashada degnaa ogol markaa bixi jire in wadada burbureed laakiin sada awlan mashaallah alhamdulillah waxdi burbur la ma jiro dhalinyarada inay isku xirmaan ee iskood wax u qabsadaan sida uu aragtaa waxaan u baaqayaa inay iskaashadaan kuwii dalkoodii dadkooda wax u qaban kara inay noqdaan degmada urug dhalinyarada degmada xamar jajab khalaas oo u baaqayaa maxaa adiga jeclaan lahayd fikir ahaan in aad soo kordhiso ama aad sameyso oo aad aaminayso dabcan waxaa kordhin lahaa sida yacni inaan noqono hadda gudoomiyeen waa faadumo aadin waxaan sii jeclaan lahaa iid inaan sii bedelno yacni kuwa udurka hadda soo baxayaan inaan yani gudoomiye kasii noqonlahayn oonba oo dad kale ballaanka oo dibdamb usoo geli jira oo anaga iskaashano guud ahaan daawadayaal intaa ayaan jecelay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diradda shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa tv-ga shabeelle waxaan hay abdaasi aan guuleed sidaasay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.